Garigan adragtan waa garigi uu lahaa afyeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimo waxa la sheegay in qof isku soo xiray booyinka qarxa uu ku dhagay garigan oo uu saarnaa afyeenka kadibna uu qarxay marada aad aragtaan in waxa ku jira hilibka qofka isqarxiyay saaragtaan in gaariga aad u burburay warlow kulsoonaan karo ayaa sheegaya in afyeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimo oo qaraxan la beegsareen oo dhaawac halis ah soo gaaray isla markaana hadda lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho waana been abuur wararka sheegayo inuu geeriyo